kadib markii uu ku tilmaamay inay arintani muhiim u tahay xilli dalkiisa uu u baahan yahay ayuu yidhi dhimista saameynta waddamada kale uu ku tiirsan yahay iyadoo ay soo gaadhay durbaba eenala koysatay xukunkiisan cusub in dalalka reer galbeedku ay ku garaacaan

inay noqoto wuxau ku yeedhay <laughs> jid kale oo lagaga baxo dhibaatooyinka waaweyn ee dalaalka reer galbeedku ay adduunka la biciisadeen <laughs> waxa uu ka wadaa in wadmada reer galbeedku ayagu marba marka ka dameysa ay qaataan baa layihi <laughs> tallaabooyin <laughs> <laughs> iskood <laughs> ah

aara isl markaan aan u aragnaa xumayn nala xumeynayo iyo waliba duulaan cad oo gardaro ah oo keni kara marka u dameysa isku dhac toosa oo aan cidina hadhowto aysan laba <laughs> kululan mm ayaa -hmm. lagu <laughs> yiri warka qoraalka ee saraakiisha milatariga <laughs> ee koonfurta kuuriya ay soo saara

dowlada boqortooyada sacuudi arabia waxay ku dhawaaqday inay wadamada caalamka ee ugu horeeya ay noqon doonto kolka ay timaado aya dhinaca sinaanta waxbarashada ee caruurta inkasta oo aan lagu soo darin caruuraha dadkoodaay ka yimaaen dalka dabaiis adana waa la sheegay in caruurta yo siyaasada loo yaqaano tii maraykanku uu qaaday sanadkiaku no ci left oo ah in aan hal cunug oo wadanka kusugan aan la ogolaani inuu waxbarashola-aan noqdo ollaaaayg qddsi wararaj

in caruurta gaar ahaan <muchas> kuwa xataa u baahan in la caawiyo ee iyagu dhibaatada ku qaba ayaa layii dhinaca kolka ay noqotobaldabcan inay waxbartaan tusaalahaan caruurta kala dhiban ama dhibaatooyinka caafimaad ee gaarka haysto loo sameeyey sidoo kalena waxay shirkadani ay sheegtay in dalalka baxrayn urdun kuweit iyo qatar ay iyaguna hadeerto ay soo raaceen dalka sacuudi arabiaoo lolahaas bil wadamada carabta ayaa aa logu xama jiray inaysa caruurta habayaaat wax xil a aanlaska saarin marar badanna waalidiinta kliya loo daayo faraa loga qaado iyaoo waalidiina qaarkood mrkacargaangaaleyan amaa waxbarashada ka reeban amase si kale ay u habsaamiyan amase ayba u diidaan yagoomrkaaka baqaya wayaalo ku xeeran ilmahooda in lagu cayo iscuulka

qaybta afraad saliga nebiga iyo faafintiisadanmahaleh dhfinsber hayts waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda wesland ee magaalada nairobi waxaa lagu diyaariyey afar qol saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sar ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swimbulkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan goobta waafaras magaalaha waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka kenya kuwa ugu mashquulka badan ee wastigeed iyo saarisanta ay ka midka yihiin hadda la xidhiir shirkadda arbangalow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqon kartaa xaruntooda